Isbitaalka magaalada Qardho ee gobolka Kalkaar ee Puntland ayaa waxaa lagu soo gaarsiiyay dad dhaawac ah oo duleedka magaalada Qardho uu gaari kula gudoomay. Dadka ayaa waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka magaaladaasi ee Qardho. Warbixin amurtaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi nooga soo lalisay Khadra Waabari. Waxaa magaalada Qardho meel u jirta 18 kilometer kana xigta dhinaca koonfureed ee magaalada Qardho ka dhacay shil gaari. Waxaana shilkan gaari ku dhaawacmay 11 qof oo isugu jira rag iyo dumar. Shilkan gaari ayaa sababay kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo kala ah noocyada loo yaqaano nooca baabuurta booyada iyo weliba gaariga nooca loo yaqaano dhaynaha. Dhaawacan ayaa la dhigay cisbitaalka guud ee ku yaala magaalada Qardho, waxaana xaaladooda ka warbixiyey maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Qardho. 8 ka mid ah dhaawacyadu waxay noqdeen dhaawacyo aad u roon, 3 kalena hadda saakay waxay ahaayeen dhaawacyadooda kuwa satana. Xaaladoodu gacanta lagu hayo, waana ay fiican yihiin, waana miyir qabaan. Way jiraan burbur badan xoogaa oo soo gaaray xagga jirka, laakiin jabniin badan inuusan jirin baan jeclahay. Waxa isagana halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Qardho Maxamed Siciid Hogaamo oo warbixiyey dhacay shilkan baabuurta. Waxaana fara badan kala duwan, qaas ahaanna shilka ugu dambeeyey xalka ka dhacay meel dhowr kilomitar meelaha u jirta magaalada Qardho, halkaasoo sida lagu sheegay laba gaari oo midna uu yahay dhaayne midna uu yahay booyad ay isku dhaceen. Saakar aanu tagnay meeshii muxuu ahaa intu ka dhacday oo aanu traafiki iyo wixii mas-uuliyiintii meesha la tegey lana soo cabiray shilku shugu ahaa. Waxaan rajeynayaa insha allahu tacaala inay iyadana kusoo baxaa dib awood iyo hawlaha shalku hayay hawtoon hawshooda. Haftaa haddaan soo maray runtii dadka dhaawac ahaa oo ilaa 11 qof meelaha ilaa 11 qof dhaawacyadu kala duwanaayeen. Waxaa lagu doonayaa istaalka ilaa iyo markii la keenayna shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka ayaa gacanta ku hayay. Runtiina waxa weeye si fiican waxa laana ay baloo dooyay xalal baanu dhimi, saakar baanu dhimi. Waxaan dareemaynay inay garanaysaa ay heleen intuu dadaal badnay istaal laga heli jiray. Haddana shaqadu waa socotaa. Waxaana gacanta ku haya cisbitaalka ayaa gacanta ku haya dadka dhaawaca raggaduna way isugu jiraan. Runaanti hadda yar haddaan soo fiirinay markuu dambeysay 3 qof baa loogu yara leytay. Iyaguna alxamdulillah rabbi caalamiin sidii loo sheegay kastaba ha ahaatee goobta uu ka dhacay shilka baabuurta ayaa lagu magacaabaa Cadura, iyadoo ay goobtaas shilka uu ka dhacayna ay waxana inta badan ka dhaca goobtaas shilalka baabuurta oo isdaba joog ah. Khadra Waabari, Ciise, TV-ga Caalamiga Kalsan, magaalada Qardho.